السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي الغالية. أصحابتي الغالية ستهين في عنتهين من نبات قبتين إلهي إذن كيس ويدير جينا ملك سودة دونك كجوكتان خير إيا فرحات لا سودة دواذ ولكم ولكم اسكسو نقط كالوؤو وناكسن وماموانا إيا مركلة يا جنال كيني ماموانا إيا صاحب الغالية سيلا يا قراب ولا في عيام ولا نبض قبا إن شاء الله وإذي رجينا ولكم ولكم خير إي فرحة لسود الدواذ ولكم إذا لا يهي وفي نغو أسوب سود بو صاحب ذاني هر أذين كان إسكسو نقط كالي وانا أكسن هايه ما شاء الله ما شاء الله أخباري هنا ربعنا أفر يستمع ذا ما مانت إذا إذ أبذيهين خير الله يسيء لما ولا لها إلا السحر يريدون إنت إسلامي إنت إدعيني إنت إدعيني جزاك الله خير بدن إفرحة بدن إلهي دو ودويتي دمانتين كرالي هذا أسبوع عن مالنتي سبتي هات السؤالي أيدي كقبنا يا ميجرين مركا أنا بيس النقضي أحدين وسوق الواي بروغرام هذا لكي بروغرام يريرا وقاقابنا إيدي سوق الواي إن شاء الله وينوص عندهم تا هدو إلهي كرالي نقضو برنامج إسبشالي أو آد وديرو ساعات سعونايو لكن كدول جينايو سيدة مرحلة دا مكان كاغا إيو وحيا بها مكان كاغا لكلمو إن الله أنو حفدي حبنتا قفل بو حيستو قف كان أي سنين سبر الله كسيو مركا برنامج كاسا جيتك كسو جرغورو ديار نقن دونا ما قانو maan taqaasahaana makaanka aad uga hadli doona barnaamijyada jidka ku soo jiro haduu Ilaahay yiraado marka saacada soo socoto waxaan ka jawaabayaa message-yada balanta dadka balanta rabo ayaan uga jawaabi doonaa haduu Ilaahay yiraado nambarka hortaada yaalo haduu Ilaahay yiraado soo gal fadlan WhatsApp ahaan la soo gal waxaan arkaa dad caadi ii wacaayo ha ii wixin qeyr Allah ku siiyo maadaama aan busy ahay oo shaqo ku jiro WhatsApp ahaan soo gal partina reeb magacaaga meesha joogtid iyo arrinka aad jeceshahay ina iskala tacaashid oo balanta u dhiganeysid qof aan balan dhiganeyni qadkan fadlan ha soo gelin halka hoose ee commonka ah nambarada yaalo igala soo xiriir haddaad programada rabtay ama aniga islaamaysay ama barnaamijyada ay iga tahniyeynaysid ama adiga oo guri Ilaahay ku siiyay adiga la share gareynayso ama su'aal kooban hadda qabto waa dhanka salaamaha la dhigay ee commonka ah xagga hoose ee nambarka hortaada yaalana haddaad dabiibka rabtid inaad balansatid insha Allah la soo xiriir fartiintana iska reeb anigu mar walba ma ahi online caadi uma jawaabo sideedaba caadi uguma jawaabo marka khayr Allah idiisiyo biisiyanahay macal family-ga xataa waxaan dhahaa fartiin iska reeb anaa ku soo jawaabayo waayo waxaan jawaaba xilliga aan gacan banaanaado xilliga kale howlaan ku jiraa marka saas aawadeeda adigoo raali ah haddii aniga gaar ii gooni ii rabtay waa ku kaasa nambarkan soo gal qasahan saacad soo socota insha Allah su'aalaha waa ka jawaabaya qofkii balanta rabo faahfaahin aan ku siina haddii balanta ku cajibiso insha Allah iyo habka lay balansado waa welcome wada shaqeyn wanaagsan maanta waxa idinku soo socda insha Allah haddii Ilaahay yiraado ciladaha makaanka laga la kulmo adkaysi iyo rabaan Ilaahay barya amurtana qeyr Allah kaaga dhigo waxaan diyaariyay barnaamijyadan walaalaha xogaa ku yara wareeray hormoonki si xiwaaye caadadii amaba xanuun tabanayo Allah ka dulqaade marka waa iga dhiirigelin adigana haddaad si gaari gooni ugu baahan tahay faldan halkaa ka dhageyso Ilaahayna bari isla tacaalna samee xibinta waa xibintaadi mana haboona inay ku xanuunto ama dib u dhac ay kugu rido marka lama soo koobi karo dhibaatooyinka lagala kulmo dheefteedana haddii lama soo koobi karo qofkii nasiibkiisa Ilaahay ilmu qusinaayo waa raximkaagi waa makaankaagi waa halka ilmahaagi Ilaahay uu kuugu beeri lahaa marka amuurta qeyra laha nooga dhiga dhammaan wax waa da wax waa caafimaad darro waxna waa adoon waxbaba ka ogeyn oo u baahan in wax lagaaga sheego Ilaahay baa wax ogey marka ani maamuwaana waaye dhiirigelinta caafimaadka ayaan bixiyaa qofkii u baahan si private ah waa ii ballansan karaa insha Allah si markaas arrinkiisa loogaga dhiirigeliyo qofkii si guud iigu xiran insha Allah ee haweenana waxaad igala kulantaa qeyr Allah kaaga dhigo meel walba oo adduunka ka joogtid macquul waa kula shaqeyn karaa inkastoo aan reer Soomaaliya gadaal uga degay iyadoo tahay cilad dadkaasu inayna daneyneynin
inay maaragtay arrimahooda si gaar u ogaadaan, laakiin ay su'aalo rabaan. Marka reer Soomaali, adinku iga raali nambarka sabtiga imaada, dad badan oo la soo koobi karana way fadhiyaan. Sabtigan waxaan sameynaa reer Soomaali, adigu raali horaan u soo galaa si aan dad badan u qaabilo. Insha Allah sabtiga soo socda haduu Ilaahay yiraahdo. Ka horna programmada idii soo geli doonaa haduu Ilaahay idmo. Wixii su'aal ah anaaba kaa jecel inaan kaaga jawaabo intuu Ilaahay igarad siiyey. Adigana adigoo raali ii sug oo igu sugo halka aan kuu ogolahay Ilaahay dartiis inaan kuugu adeego. Walaalaha raba inay isla tacaalaan, fadlan ugu isla tacaal ku wada hadal un maaha. Waa wax u baahan wax dheef, waa inaad nafaqadii gadan karaysaa, waa inaad haddana adkaysigeeda leedahay. Ilaahay idinkiisa ood wadi karta nafaqada. Nafaqada haddaadan wadi karin, ciladaha makaanka lagala kulmo ama hormoonka lagala kulmo ama caafimaadka guud lagala kulmo kama sal gaari karteed. Marka wax walba adkaysiga rabaan, halka maanta xalkaagu yaalana waxaa dhigay dayac xagga cunnada ka yimid. Amin cuntadii aad quudanaysay oo qada quraacasha ka dhiganaysay dhibaatay kuu lahayd cidna kuma dhihin. Cidna kuma dhihin dhibaatay kuu leedahay ee jooji. Marka waa wade, waa wade, waa wade ilaa cilad adag ay ka timaado. Marka ciladihiina inaan fiirino waa hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo oo aadan haysanin, alxamdulillah, haddana Allah kaa haayo. Jucjuucaasna haddii aad fahantay oo aad haysatani, haddii indhahaada kuu macalina jirkaagana cid kale ma ogee, waa anaga waa naga talo, bal adiguna wax iska bedel. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Gabdhaha dabiibka jecel oo dadaalka wata oo Ilaahay baryahay, Allah idinku guuleeyo amuurtiina oo abshir ee dhammaanteenba. Gabdhaha yaryar ee dhallinyarada noo ah mar walba noo imaanaa ee jirkooda waxba ka ogeyna ciladaha jirka gaara sidaanay u yaalaane, ka fuuljignaada. Way horaa loo yiri wixii dila walaalka adna way ku dan leeyihiin. Marka amuurta qeyr Allah ka dhigo, waxyaabahan waa wax iska sensitive ah ama waxyaaba nugul, dadku kama sheekaystaan. Haddii xataa wax ka fahansan yihiin ma ka wada hadlaan. Gabar walbana waxay maraysa waa u qoran yihiin. Marka hore Ilaahay bari, tartiibtaada noqo, kurba la'aan, walwal la'aan, arrinkaaga ku raad joogso ama tartiib u raadso. Annagana wixii naga dhiirigelina oo tala ah talawaatii Ilaahay fadlan qaado. Insha Allah indigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, garabkaaga Allah galo. Marka faahfaahin badana idinku soo socoto insha Allah, Allah ha barakeeyo. Intii laga gaaro barnaamijka specialkaani wuu inoo soo socdaa. Qeyr Allah idinsii barnaamijkaas woon inoo wataa ama degniin oo wataa, maadaama uu isdul geynaayo cilado badan oo jirka lagala kulmay ama dadka qaar ay ku dhacday. Marka adigana inaa ka fuuljignaato oodan wadada marin ayaa loo diyaariyey. Amuurtana qeyr Allah kaaga dhigo, qeyr Allah nooga dhigo dhammaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome, welcome. Amuurtana qeyr Allah kaaga dhigo mar koobaad iyo mar labaad. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore haddaa tahayna soo dhawo, welcome. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah, haddii aad ballan rabto ood gabar tahay, maaha inaan nin tahay, haddii aad ballan rabto oo keliya nambarka laygala xiriiraayo waa kan. Haddaadan ballan rabinne, nambarka ballanta aan laga dhiganin ama laga dhigan karo haddaad rabto waa howl badan yahay nambarada hoos yaallo. Maadaama sanado ay YouTube-ka dhex yaaleen way ka dad badan yihiin, wayna ka howl badan yihiin, wayna ka aqbaar badan yihiin, laakiin kan waa private, waa ballan oo keliya. Haddaad ballan dhiganaysid soo gal, haddaad ballan dhiganaynin faraha ka qaad nambarkan, nambarada hoose soo gal, wixii su'aala iyo wixii program iyo wixii arrinkaagaaba. Hayahe xafi caafimaad, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Saaxiibadii aan jeclaayo, saacadda soo socoto insha Allah way la soo xiriiri kartiin haduu Ilaahay ka raali noqdo, haddii kalena programmada aan isku arki doonaa insha Allah. Biraaqa haddaan helo caawa life aan soo socdaa insha Allah. Labadan bil life ma joogin, waa isku xiisne. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, mar koobaadii mar labaad, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Hayahe welcome, haddaa ila soo xiriirta saacadda soo socoto, macquul inaan si toosaba kuula hadlo si aan kuugu faahfaahiyo habka lay ballansado. Haye dhammaantiin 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 salaan saraa hawada idii soo mariyay. Cafi caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.